kulanti wanaagsan meel kastoo aad joogtaan kusoo dhawaada barnaamij gaar ah oo aan ku eegi doono hay-adda Somali Relief Network of North America oo kun qoys oo ka mid ah barakacyaasha Garowe u qaybisay 10 geel oo neef ah munaasabada Ciidul Adha. hay-adda Somali Relief Network of North America ayaa la aasaasay sanadkii 1992 waxaana ay wax badan ka qabatay caawinta dadka danyarta masiibooyinkii dalka ka dhacay tan iyo asaaskeedii. waxyaalihii ugu waaweynaa ay ka qayb qaadatay ka mid ah gurmadkii loo fidinayay dadkii ay saameeyeen fatahaadihii degmada Xaafuun ee sanadkii 2004, abaarihii dalka ka dhacay sanadadii 2016-2017 iyo joogtaynta caawinta dadka dhibaataysan ee xaaladaha walwalka leh ama dhibaatooyinku ay soo food saaraan. hay-adan ayaa ka shaqeysa koonfurta dalka Soomaaliya iyo deegaanada Puntland waxaana gudoomiye u ah Sheekh Aadan Maxamed Ciise Gaadaale waxaana fadhigeedu yahay dalka Canada. hay-adan ayaa sidoo kale wax badan ka qabatay caawintii dadkii Yamaniyiinta ee Puntland ku soo qaxay markii dalka Yaman ay colaaduhu ka dilaaceen. waa markii ugu horeysay barakacyaasha magaalada Garowe loo qaybiyo hilib geel tiradiisu ama geel uu gaarayo 10 neef. waxaana shaqadan laga qabtay kaamamka Jilab 1, Jilab 2, Jilab 3 iyo Jilab 4. waxaa sidoo kale 500 oo qoys oo qoysaskaasi ka mid ah ay ku sugnaayeen kaamamka Shabeelle, Washington iyo Jiingadaha. mas-uuliyiinta gobolka Nugaal ee hay-adda Somali Relief Network of North America ayaa shaqadan qabanayay waxaana ay ugu horeyntiiba sheegeen inay markasta hay-addu ay diyaar u tahay inay caawiso walaalaheeda Soomaaliyeed ee ku kala sugan guud ahaan gobolada dalka. maanta oo ay taariikhdu tahay 20 bishii 8aad kowdeedii oo loo yaqaan kowda August waxaanu joognaa kaamka Jilab 1 iyo Jilab 2 oo meeshan wada jooga. Jilab 2 iyo Jilab 3 oo iyo 5 oo halkan wada jooga. waxaanu maanta halkan aanu ku qaybinaynaa anagoo ah Somali Relief Network ulxiyadii oo aanu u qalnay Jilab iyo Washington 10 geela oo ulxiyadii ah oo 500 halkan oo 500 oo qoysna halkan loogu talagalay 500 oo qoysna aanu aadi doono oo hadeer aanu u sii socono. dadkii 500 ahaa oo qoysaska ahaana hadeer horteeda ay joogno. ugu yaraan qoys walbaana wuxuu ka kooban yahay 5 qof. waxay noqonaysaa 2500 oo qof marka la yiraahdo qoys ahaan loo qaybiyo ay noqonaysaa. Somali Relief Network waa hay'ad khayri ah oo 92 la aasaasay ilaa 92 ilaa hadeerna waxyaalaha duruufaha ama khayriga ah ee ka jira Soomaaliya haday tahay koonfur iyo haday tahay Puntland intaba way ka fulisaa. haday tahay fidrada, haday tahay ulxiyada, haday tahay abaaraha, haday tahay masiibooyinka sida daadadka ama Xaafuun waxyaalihii ka dhacay intaas jeer way ka qayb gashay. haddana way fulinaysaa wixii dambe oo ay awood u hesho oo ay dadka ku tabarucaadayso. maanta waxaanu marka halkan kula ciidaynaa oo aanu Ciidul Fadhiga kula wadaagaynaa farxadda ah dadkii deganaa kaamka Jilab 3 iyo Jilab 4 oo hadeer meeshan nala jooga. aniga iyo oo ah wakiilada Somali Relief iyo Harun waanu dhannahay waana soo dhaweynaynaa inaanu ciida kala qayb galno dadka walaalahaya ah ee degan kaamamkaas ee Ciidul Fadhiga. maanta Jilab iyo Washington waxaanu rabnaa inaanu ku qaybino Ciidul Fidrigii iyo Ciidul Farxadda ulxiyo 10 ranti oo ay ugu deeqday hay'adda Somali Relief inaanu qaybino 1000 reer oo reerkiiba soo sheegay 5 qof laga soo qaaday. hay'addaas ayaa ugu deeqday annaguna waxaanu nahay wakiiladii bixinay hawshaas. runtii farxad weyn bay noo tahay dadka aanu maanta la joogno gudoomiyayaasha iyo murwooyinka iyo caruurta. waxaanu u sheegaynaa hay'adda Somali Relief inay meelo badan ka shaqo gashay sida uu u sheegay Cabdulqaadir abaaraha, daadadka, masiibooyinka. hadda koonfur baa hawsha laga wadaa. lo iyo ari iyo geel intaba waa lagu qalayaa. fidradii horena waa ay ka qayb gashay oo dadka masaakiinta waa la wadaagtay.
hay-adda guddoomiye waxa uu ah hay-adda saldhiggeedu waa Kanada guddoomiyena waxa uu ah aadan maxamed ciise gaadaale ninkaas oo ah nin hal abuur leh oo karti badan oo u qareema masaakiinta iyo dadka tabarta yar cid waliba u qareema aan malaynayno inaad taqaaniin ayaa guddoomiye u ah waxaanu rabnaa ehelow idinkana waxa weeye wixii idin soo gaaray allaha dhacaama shifo idinka dhigo ciddii idin soo gaarsiisana inaad una ducaysaan ajar iyo xasanaadna allaha ka siiyo wasalaamu calaykum waraxmatullah ilaahay baa mahad leh dadka haatan na soo booqday oo khayraadkan khayriyadan wada hay'adda Somali Relief iyo saxaafadda waa soo dhawaynaynaa ilaahay baana mahad leh iyagana haatan allaha ka abaalmariyo samafalka ay wadaan iyo shaqadaas tabarucaadka ay ku deeqayaan annagu waxaanu nahay dadkan saddex kaan baan hadda meeshan ku joogna ka koobannahay oo jilab qayb ka mid ah saddex kaan baa dadkooda meeshan ay awoodoodi joogtaa nimankan waxay noo keeneen dad ay noogu sheegeen 500 oo reer inay siinayaan hilib geel waan u diyaarsanahay waana ka guddoonnay iyaguna ciddii la baxday ciddii ka shaqaysay oo hawsha fulisay waa mahadsan yihiin ilaahay baa mahad leh wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh deeqo shuuka dabcal deeqo shuuka dabool deeqo shuuka dabool deeqo shuuka dabool حاوى عدا يوسف فاطمة شكفة فاطمة شكفة فاطمة شكفة عبد النور عبد النور حلوة عبد النور بكفارة محمد بكفارة محمد بكفارة محمد رقية عبد اسماعيل رقية عبد اسماعيل خضر عبد اسماعيل خضر عبد اسماعيل سهل العمر سامع سهل العمر سامع سامع شكري الراقي شكري الراقي شكري الراقي صفية برا فرح صفية برا فرح صفية برا فرح شوهر قوري شوهر قوري فاطمة قري سورة علي بري سورة علي بري سورة علي بري حتى حسن عبدي ادعي دالي نور بيك وضع نورو علم هرسي بارلين محمد علي بارلين محمد علي فريق كرسيان فريق كرسيان فاضل مصبلة فاضل مصبلة كوثر محمد خليف كوثر محمد خليف فاضل مصبلة مير نظيف علي موسى نظيف علي موسى نظيف علي موسى نظيف علي موسى نظيف علي موسى
ميمون حسن عبدي ميمون حسن عبدي ميمون حسن عبدي سارة يوسف محمود سارة يوسف محمود دهوة محمد فاهية دهوة محمد فاهية دهوة محمد فاهية نورة فعل عرسمي نورة فعل عرسمي دهب عبد عيسى دهب عبد عيسى شريفة فارع موسى شريفة فارع موسى شريفة فارع موسى داردي ها حالي إبراهيم أحمد حالي إبراهيم أحمد شريفة مقاضن خلاص صار قصدي أحمد عثمان بوسي أحمد عثمان بوسي فاطمة طغرة عبد الله ورثة طاهر عيسى صليبان فرحية وقوار صليبان ساعتين معاه أصلا خضرة شمال عيسى خضرة شمال عيسى يا ورثه محمد علي هلسي محمد علي هلسي محمد علي هلسي محمد علي هلسي نور الدير نور الدير نور الدير سكر معاه روبلي محمد روبلي فاطمة على النور عيسى عبد الله عيسى عبد الله دغم محمد سامة كله يغبو يا واو ها سك حلا هلسر راي hadeerna waxaan soo istaagnay waa markii labaad oo aan saaka qaybinayno ulxiyadii waa markii labaad aan qaybinayno waxaan soo istaagnay Washington 500 horena waxaan ku qaybinay meesha la yiraahdo Chilab 1 Chilab 2 qof walbana oo aan siinaynana annaga gacanta ka saarayna cala qof waa la needinayay waana u dhiibaynay qof walba isaga gacantiisa ku qaadanayay si waadax oo la hubo oo cad oo la arkayo waxaan kaam shabeelle maanta Singadaha Washington ku yaala waxaan ku qaybinaynaa jawlatu baanu ku wareejinaynaa hilibkii ulxiyada ahaa waxa kale oo jirta nimanka gudoomiyaha iyo gudoomiye ku xigeenkiisa oo hadeer iyaguna dhinac taagan
oo ka hadlaya macnaha in aanu hilibka soo gaarsiinay oo ay hay'adda Somali Relief Network oo aadan maxamed ciise gaadaale oo ka yahay madax aanu ku wareejinayno maanta ku wareejinayno gudoomiyaha oo nagala qayb qaadanaya iyo dadkii oo aan gacan taag mid walba aan ugu dhiibayno ayaanu qabanaynaa shaqada hadda waxaan ku wareejinayaa gudoomiyaha waxaan ahay kaamka hadda taaganahay markaan taaganahay ilaa 500 oo qoys hilibkooda halkan lagu keenay kaaman badan baan wax la wadaagnaa ilaa 1,000 qoys oo wax meesha la keenay ha ahaatee kaaman badan baa loo qaybiyay annaga wixii qayb ahaan naga soo gaaray si toos ah loogu keenay waka hadda la qaybinayo haddaan yeelinaynaa magacyaha yeelinaya ayagaana gacantooda ku bixinaya waana soo dhaweynaynaa ciddii keentay Soomaalida waa soo dhaweynaynaa mar walba waxaan rajaynaynaa haddii aan idmo sanadkiisa haddii ilaahay na gaarsiiyo sala khayr qaba ninkii nool ilaahay na gaarsiiyo wasalaamaya kaamkani waa haddaan hadal ku noqdo kaamkan waa kaamkan fikrada macaa ka qaybinay rabadaantii haddeer ahayd wuxuu ahaa kaamkii aan fikrada ka qaybinay qaybtiisa kale oo kaamku waa badan yahay waa weyn yahay ka Washington la yiraahdo kan waxa la yiraahdo Shabeelle iyo Jawle aanu ka qaybinay ayuu kamid ahaa oo saas oo kale aan gacan taag aanu qof walba wixiisa ilaahay da u soo khasbay aanu ku wareejinay ومحسنين دغدا iyo sadaqada ay noo keeneen oo umadaas masaakiinta oo aad ugu baahnayd oo aad u gaashaysnayd ay u keeneen Somali Relief waa mahadsan tahay anagu waa gudoomiyaashii iyo madaxdii aan joogno dhamaan iyo raggii waday waa mahadsan tahay shukran Sheekh Aadan Maxamed Ciise Gaadaale ayaa dhankiisa ka soo hadlay caawinta ay u sameynayaan walaalahooda ku nool kaamamka barakacayaasha ee magaalada Garowe waxaana uu sheegay in hay'adda iyo mas'uuliyiinteeduba ay farxadda ciida la qaybsanayaan bulshada barakacayaasha ee ku nool kaamamka magaalada Garowe ee caasimadda dawladda Puntland maanta oo ay tahay waqtigii ciid al-adxada sanadka 2020 magacaygu waa aadan gaadaale aadan maxamed ciise anoo ka wakiila Somali Relief Network of North America waxaan aad iyo aad marka ugu horeeya u bogaadinaya ummadda Soomaaliyeed oo aan leeyahay ciid mubaarak kullu caam wa antum tayibuun meel kasto aad joogtaanba ciid wanaagsan Allah inoo ka dhigo dhammaanteenba nabad iyo caafimaad iyo caano iyo barwaaqo aan ku wada ciidno number 2 waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay organizationka aan mas'uulka ka ahay Somali Relief Network inuu maanta u qalay 10 rati oo aad u waaweyn laguna quudiyay dad ka badan 5,000 oo qof oo ah dadka barakacayaasha oo degan duleedka magaalada Garowe sida xeryaha Jilab iyo Shabeelle aad iyo aad bay arrintaasi wax weyn uga bedeshay waadna arki doontaan dadkaas oo ay waqti dheer ku qaadato inay hilib cunaanba bal iska dhaaf hilib geel oo baruur leh waxaan kale oo aad ugu faraxsanahay iyadana inaanu isla xoolo fara badan oo kumayaal ah iyadana ku sameynay duleedka Muqdisho magaalada Afgooye iyo agaarkeeda waanu isugu daray agoon iyo barakacayaal iyo dad masaakiina sidoo kale magaalada Kismaayo iyadana gobolka Jubbada hoose ama Jubbaland iyadana inaanu already ka qaybinay mar hore ilaa 9 qoys oo barakacayaal iyo masaakiin isugu jira aanu ku qoodinay iyo kuwa kale oo hadda aanu wadno oo aanu geyn doono ciida insha Allah marka waxaan leeyahay ilaahay baa ku mahadsan inaanu dadka walaalaha meel kasta ay joogaanba inaanu tabartay isku dayno inaanu wax siino oo wax gaarsiino oo aanu markaysaa tusno marka dhibaatadu jirto inaanu nahay walaalahooda garab taagan inkasta oo ay dhici karto meelaha aanu taageerada ka keenayna inay tahay wax ka fog ama ka badan 10,000 oo kilomitir oo aanu uga dhownahay dadka guryaha la degan iyaga aad iyo aad baan waxaan leeyahay mar kale ciid wanaagsan barnaamijkaasna waa sii wadi doonaa ummadda inteeda kalena waxaan leeyahay isgarab taaga walaalaheena dhiban meel kasta ay joogaanba aad iyo aad baa u mahadsantihiin wassalaamu calaykum isku soo wada duubo hay'adda Somali Relief Network of North America ayaa ah hay'ad caawisa dadka danyarta isla markaana u dhow xilliga ay dhibaatooyinku soo gaaraan sida abaaraha ka farxinta maalmaha ciida iyo dhibaatooyinka kale ee soo food saara bulshada taagta daran ee guud ahaan gobolada dalka